Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Waxaan maanta asxaabta ku xiran kanaalka way arag aan u hayaa halkan ugu hayaa 30 useful English sentences. Sodon jumladood oo English ah oo useful ah ama muhim ah. Waa sodon jumladood oo run ahaantii si maalinle ah aad u isticmaali karto. Haddaba midda ugu horeysa ee nambarka koowaad ku jirta waxa weeye Where is the restroom? Where is the restroom? Awe qolki nasinada. Where is the restroom? Awe qolki nasinada. The supermarket, supermarket ka opens waxa la furaa at 8 a.m. Labada subaxnimo ayaa la furaa supermarket ka. Supermarket na waynu garanaynaa waa halka cunada iyo wixii la xiriira aynu ka soo iibsanayo waxa la yiraahdaa supermarket. Marka where is the restroom? The supermarket opens at 8 a.m. Sideeda ayaa la furaa supermarketka buu leeyahay. Nambarka saddexaad, I don't like, ma jecli ama kama helo this game. Gamekan ama ciyaartan kama helo. I don't like this game. He does not smoke. Isagu ma cabo sigaarka iyo wixii la xiriira. Smoke waa markii sigaarka iyo waxbahaas la cabaya, wax walba qiiq ka imaanayo. Marka, he does not smoke. Isagu sigaarka ma cabo. Good. Number 5 wuxuuna leeyahay nobody can break his record. Cidna ma jabin karto rekordkiisii. Nobody can break his record. Cidna ma jabin karto rekordkiisii. Nobody cidna can break. Cidna ma jabin karto break waa jabin his record rekordkiisii. Cid jabin karta malahan. Tusaale, haddii aynu dhanka iyo kubadda cagta aynu fiirino, ninka ugu goolasha badan waqti xaadirkan waa ninka la yiraahdo Ronaldo. Marka tusaale rekord baa u yaala ninkaas, waa intaasoo gool ayuu dhaliyey. Marka ma jabin kartaa, ma jirto cid jabin kartaa. Marka kaasoo kale waxaa la yiraahdaa rekord, wax adigu aad samaysay oo cid kaa daba samayn kartaa aysan jirin baa la yiraahdaa. Marka rekordku waa kaa. Okay. Number 6, I waited for her. Iyada waxaan sugay for a long time. Waqti dheer baan sugay. I waited for her. Iyada waxaan sugay for a long time. Waqti dheer baan sugay. Sida darteed waan ka soo tagay. Gabadhii maxaad uga soo tagtay baa lagu yiri. Marka waxaa leedahay I waited for her for a long time. Waqti dheer baan sugay. Number 7, she traveled. Iyada waxay u safartay all over the world. Guud ahaan daafaha dunida ayay u safartay. The weather, cimiladu, is usually hot. Alaaba waa kulayl in July, bisha July. The weather is usually hot in July. Cimiladu had iyo jeer waa kuwa kulul bisha July. Good. Mary, gabadha la yiraahdo, can dance. Waxay u jaasi kartaa ama u ciyaari kartaa well si wanaagsan. Dance waa qofka ciyaarka iyo jaaska. I can swim well. Si wanaagsan baan u dabaalan karaa. I can swim, waxaan u dabaalan karaa well si wanaagsan. I helped her. Waxaan iyada ka caawiyay wash dishes. Dhaqida saxamanka iyo alaabahaas waxaa la yiraahdaa dishes. Marka, I helped her. Waxaan iyada ka caawiyay wash dishes. Dhaqida alaabta ayaan iyada ka caawiyay buu leeyahay. Okay. Jumlada xigta. I will miss you. Waan ku xiisi doonaa. So, don't forget me. Ha iloobin. I will miss you. I will miss you. So, don't forget me. Waan ku xiisi doonaaye, fadlan ha iloobin. This book, bookani, isn't interesting, wax xiisa ah malahan, at all, gabi ahaanba. This book isn't interesting, bookani xiisa maba lahanba, at all, gabi ahaanba. Waxaa kaloo dhigi kartaa, totally, gabi ahaan waa dhigi kartaa, okay. I have no money, ma haysto lacag, to buy, aan ku iibsado, the dictionary, dictionary-ga ama qaamuuska, lacag aan ku iibsado, ma haysto. Qofba waxa ku dhahday ergan muxuu yahay. Markaaba wuxuu ku yiri, wuxuu kugu jawaabay erga ma dictionary-ga ama qaamuska maad ka fiirisid ba qofku yiri. Markaa jumlada badalsada, I have no money to buy the dictionary. Dictionary-ga ama qaamuska lacag aan ku iibsado ma haysto. And I am still busy. Wali mashquul baan ahay. I am still busy. Wali mashquul baan ahay. I want to talk to you. Waxaan doonayaa inaan kula hadlo. I want, waxaan doonayaa to talk to you, inaan adiga kula hadlo. I didn't go, ma aanan aadin, to school. Iskuulka ma aanan aadin last month, bishii la soo dhaafay. He promised, isagu wuxuu ballan qaaday, to come, inuu imaanayo. But laakiin, he didn't come, ma uusan imaanin. Ajib,
he promised to come but he didn't come isagu wuxuu balan qaaday inuu iimaanayo laakiin ma uusan iimaanin you will soon adapt sidda xalay ayad ula qabsan doonta this new life noloshaan cusub you will soon adapt adapt waxa lida waa wax markii meel aad la qabsanayso ama shay ama caado ama wax markii aad la qabsay aad la sameeyayso ayaa waxa lida adapt marka you will soon adapt adigu sidda xalay ayad ula qabsan doonta soon waa sidda xalay ayad ula qabsan doonta this new life noloshaan cusub for example muqdisho inta laga wado waxa lagu geeyay hargeysa waa nolol cusub sumahan sidda xalay ayad ula qabsan doonta nolosha cusub ee hargeysa ka jirta ama hargeysa laga soo wado muqdisho lagu keenay marka noloshii uma aadan baran meel aad ku cusub tahay waa nolol cusub aad gelisaa sumahan sidda xalay ayad ula qabsan doonta qofku ku leeyahay number 20 take anything you want wax waliba aad doonaysa qaado for example waxaad aniga adiga saaxiibo ayaan nahay oo aad isu jecelba dad aad friends aan habayna supermarket baan leeyahay marka waad ii imaatay marka waxaan leedahay waxbaan doonayaa marka aniga supermarketka iska leh soomaa waxaan ku leeyahay take qaado anything wax waliba oo you want aad doonays wax walba aad rabto qaado his answer jawaabtiisu is different way ka duwan tahay from mine tayda way ka duwan tahay mine waa objective of me what's the malik ta my know what's the malik ta marka his answer is different from mine jawaabtiisu way ka duwan tahay tayda okay and he usually gets up isagu wuxuu toosaa at 6 lixda ayuu toosaa hordada ka kaca he usually gets up wuxuu sariirta ka istaagaa at 6 and lixda ayuu ka kaca okay wake up he gets up maxay ku kala duwan yihiin wake up waa markii indhaha aad kala furto laakiin sariirtii ma aad ka kicin laakiin markii sariirta intaad ka soo istaagto suuliga aad aaday soo weysa qaadatay calaysatay salaada aad aaday soo xaalisa waxa la yiraahdaa gets up marka isagu wuxuu toosaa lixda ayuu toosaa we depend on you adiga ayaynu kugu tiirsanahay we depend on you adiga ayaynu kugu tiirsanahay hadalkan oo kale waxaad ku dhigi kartaa waalidkaaga and we depend on you adiga ayaynu kugu tiirsanahay okay ask him waitee when the next plane marka diyaaradda xigto leaves goorma ayay baxdaa ask him when the next plane leaves waitee goorma ayay baxdaa diyaaradda xigta goorma ayay baxdaa okay afwan halka ee ba ka magnaad waan ku diray okay marka wuxuu leeyahay ask him waxaad waydiisaa for example madarkii baad joogtin ama airportkii diyaaraddi kubad baa idinka tagtay marka ninka meesha joogaa waxaad qofkii kula soo waxaad ku leedahay ask him waitee when the next plane marka diyaaradda xigtahay leaves ay baxdo goorma ayay baxdaa diyaaradda xigta waitee okay I will tell you a secret waxaan kuu sheegi doonaa sir baan kuu sheegayaa I will tell you waxaan kuu sheegayaa ama kuu sheegi doonaa a secret sir baan kuu sheegayaa answer the phone ka jawaab telefoonka qof baa telefoonkiisa soo dhacay baad aragtay in isna wax kale ku mashquulsan yahay waxa la leeyahay answer the phone qaba telefoonka oo ka jawaab ama waxa dhigta pick up the phone telefoonka qabo ayaad ku dhigi kartaa okay do it right now hatta samay before you forget kor inta aadan ilaabin do it samay right now waqti haadirkan before you forget kor inta aadan ilaabin qof baa su'aal assignment aba loo soo dhiibay ama imtixaan yar oo layl yar loo soo dhiibay layligii marka hadda uu fahamsan yahay marka wuxuu ku leeyahay birri baan qoraya iga daa marka waxaad ku leedahay do it right now samay waqti xaadirkan do it samay right now waqti xaadirkan before you forget ka hor inta aadan iloobin inta aadan iloobin samay min fadlikum okay labaatan iyo siddeed wuxuu leeyahay I would like waxaan jeclaan lahaa to see you again mar kale inaan ku arko next week isbuuc xiga waa qof aad aragtiisa aad u jeceshahay marka isbuucaan baad is aragteen haddana waxaad ku leedahay isbuuca kalena inaan ku arko waan jeclaan lahaa I would like to see you again waxaan jeclaan lahaa inaan ku arko mar kale next week isbuuca kale okay I can't stop loving ma joojin karo qosolka for example muqaal ama wax aad kaaga qosliya baad aragtay marka waxaad leedahay I can't stop ma joojin karo loving qosolka ma joojin karo the girl gabadhu resembles waxay u egtahay her mother hooyadeed bay u egtahay erga resembles
waa qofka for example waxaa jira dad waalidkood iyaga aan la kala saari karin aad isugu eg, waxaa jiro dad walaalahood isu eg, waxaa jiro qof aabihiisu eg. Marka markaasoo kale waxaa la adeegsadaa erga resembles. Marka the girl resembles her mother, waxay u eg tahay ama u muuqataa waa hooyadeed oo inta taagan beyrad soomaalido. Waxaad dhihi kartaa oo kale her father, her brother, her sister, waad dhisi kartaa. Marka the girl resembles her mother, gabadhu hooyadeed bay u eg tahay waad dhihi kartaa. guud ahaanna intaas ayaan ku soo afmeerayaa muuqaalka xagga inta laga gaaray, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo ammaano allah.